magaalooyinka waaweyn ee dalka turkiga waxaa ka jira ololihii ugu dambeeyay ee doorashada madaxtinimada dalkaasi iyadoo ay mareyso heer gabagabo ah madaxweynaha turkiga rajab dayb ordogan oo ah hogaamiyaha ugu awooda badan ee dalkaasi kana tirsan xisbiga talada haya ayaa dadaal dheergeliyey sidii xisbiga uu mar kale u maamuli lahaa turkiga maalinta beriha oo taariikhdu ay ku beegan tahay afar iyo tobanka bisha may ayaa waxaa lagu wadaa in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorashada guud shacabka dalkaasi ayaa sanadkan tilmaamay doorashadii qarniga caqabado kala duwan oo dhanka dadka codeynaya ayaa lasoo calaamadeeyay inkastoo uu guddiga u xil saaran howshan uu sheegay inuu wax ka qaban doono dhammaan tabashooyinka kasoo laabtay goobaha lagu codeynayo doorashada turkiga ayaa ah mid indhaha si weyn looga wada hayo natiijada ka dhalan karta haddii uu ku guuleysan karo xisbiga talada haya iyo haddii looga adkaan karo si meesha looga saaro maamulka waktiga dheer jooga waxaa jira caqabado badan oo ay kamid yihiin dhaqaale xumo sicir barar baahsan iyo masiibadii dhacday bishii februaayo ee labada dhul gariir mucaaradka ayaa hadda u midaysan sidaiy u adkaan lahaayeen erdogan isbahaysiga ka kooban lixda xisbi ayaa waxaa ka jira dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xubno horay xulufo la ahaa erdogan anfac aadan cabdi raxan reeb muqdisho